wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka waxaana wasiir ku-xigeenku uu ku baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka sidoo kale waxay mas'uuliyiintani soo dhaweeyeen fanaaniin Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay kuwa oo ka qayb qaadanaya barnaamijyo wacyigelin oo bulshada loogu talagalay labadan fanaan ee kala ah Axmed Raysto iyo Hodan Cabdiraxmaan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ku soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hobalada fanaaniinta qaranka ee Waabari iyo fanaaniinta da'deer ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dadweynaha Soomaaliyeed Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Raysto ayaa nasiib u yeeshay in ay galaan golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee National Theatre fanaaniintan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay imaanshaha magaalada Muqdisho iyo ujeedka ay u yimaadeen dalka shacabka reer Muqdisho oo aan maanta ku suganahay Muqdisho oo aan ma qaadan doono waqti qiimiye qaayale waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii uqaashi waxgaradkii dhalinyaradii haweenkii wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walba ahayd qaybtii ugu weyn ee ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad mahadsantihiin waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii fanka uu ka asaasmay inaan taaganahay tiyaatarka inaan taaganahay waxaan ku faraxsanahay anoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogto magaalada madaxda Soomaaliya inaan taaganahay maanta magaalada Muqdisho maariya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Qaaray iyo agaasimaha hobalada Waabari Maxamed Xasan Barrow ayaa dhankooda dhiirigeliyay fanaaniintan da'da yar ee dalka soo gaaray waxaanu jecelnahay fanaaniinta kale dibadda nooga maqan ee hadda koox cusub ah iyo kuwii horeba inay ku soo dhawaadaan magaalada Muqdisho ayadoo hadda labada insha Allah waxaan rajeynayaa fanaaniinta soo noqotay daraadood inaad hubka u dhigtaan oo qorigaan hodan u saaran u dhiibay inaad u wada qaataan dhamaantiin gudoomiyaha hay'adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee CCA Maxamed Cajiib oo suurto geliyay in fanaaniintan ay yimaadaan wadanka ayaa sheegay waa dhalinyaradii ugu horeysay ee u damqaday dalkooda ee go'aansaday in ay imaadaan barnaamij aamuddo ku soo taameeyno ugu magactarnay toddobaadka nabadda iyo dib u dhiska dalka xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa hoosta ka xariiqay in fanaaniintu ay yihiin jiheynta ummadda Soomaaliyeed ee dhanka wacyigelinta iyo dawlad wanaagga wuxuu noqonayaa kii bulshada maartay toosinay fanku waa wax wariba ayuu ku urursan yahay nimanka waa isla muusiga la tumay la ciyaaray kaliya waa idinka khaldan tahay fan ma taqaaniin anaga ku soo takhasusnay markaan yareena ka heesnay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynahana door muhiim ah ka qaadatay arintaas gudoomiyahana waa taariikh asaga iyo hay'adiisa lagu xusi doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Cabdullaahi Colaad Rooble ayaa tilmaamay in wasaaradda warfaafinta dhaqanka ay soo dhaweynayso fanaaniintan imaaday dalka aad iyo aad runtii aniga maanta farxad ay ugu tahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Soomaaliya anoo afkeeda ku hadlay aad iyo aad farxad noogu tahay waxaan leeyahay soo dhawaada leeyahay sidan oo kale waxaa dalka u imaaday fanaaniin Soomaaliyeed kuwaasi oo dalka u imaaday in heesahoodu ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed ee taageeraha u ah waxayna tani tusaale u tahay horumarka ka socda wadankeena Soomaaliya Cabdirashiid Nur Ibrahim telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.